السلام عليكم. gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka maxamuud macalin cabdulle oo uu helinayo gudoomiye ku xigeenka dr axmed abdi aadan ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda ku soo dhaweeyay hoggaamiyaha maamulka kumelgaarka ah scc qaatuma mudane cabdulqaadir axmed firdhiye hoggaamiyaha oo uu helinayaana xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaasi iyo ergii gaarka ah ee u qaabilsan hoggaamiyaha ayaa kulankan la qaatay madaxda sodma iyagoo kaga mahadceliyay hoggaanka hay'adda gargaarka ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka sool ee maamulkaasi iyo dhaawacyadii ay ka soo qaaday intaa kadib hoggaamiye firdhiye ayaa ka warbixiyay baahiyaha gargaarka ee ka taagan deegaanada scc qaatuma isagoo ka codsaday in hay-adda sodma ay sii waddo howlaha gargaarka oo weli baahi badan ay u qabaan shacabka halkaasi ku nool sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta jaamac xasan khaliif oo dhankiisa ku ammaanay hay-adda maaraynta sida ay ugu gurmatay shacabka gobolka sool gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa xarunta ku soo dhaweeyay hoggaamiyaha isagoo xusay in wax kasta oo karaankooda ah ay la qaban doonaan runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culays uu ka jiray aad ka timaadeen meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha noqoto xagga caafimaadka ama ha noqoto xagga humanitarianka ama ha noqoto infrastructure-kiiyo runtii saad nooga waranteen dhibaato weyn soo gaartay waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay-adda sodma annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare madaxweynaha iyo prime ministerka runtii inaan shaqayno oo aan wax allaal wixii aan qaban karno qabanno oo aan arrimahaasi emergency-ga ka jawaabno mudane hoggaamiye soo dhowow aad aan ugu faraxsanahay imaatinkaaga waana maqalnay warbixinta aad naga siisay waa sida ay tahayna waa ugu dhaqmi doonaa haddii ilaahay ilaah aad iyo aad u mahadsanta hoggaamiyaha maamulka kumelgaarka ah ee qaatuma cabdulqaadir firdhiye ayaa sheegay in shacabka laascanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran isagoo hay-adda gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabkaasi sidoo kalena u mahadceliya sodma bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ugu horrayn ilaah waa mahad iska leh alxamdu lilaahi calaa kulli xaal marka xigta waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa madaxda sare dowladda federaalka ee soomaaliyeed oo ugu horreeyo mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaare xamse cabdi barre casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen noogu yeedheen caasimaddii qaranka soomaaliyeed iyo soo dhaweyntii naloo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacabweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee muqdisho aad baan uga mahadnaqayaa waa ka cudur daaranayaa soo dhaweyntayadii dad fara badan oo shacaba oo soomaaliyeed oo bannaanka taagnaa baa duruufuhu noo saamixi waaya inaan soo gaadhno waa ka raali gelinayaa inaanan la kulmin dadweynaha noo soo baxay ee muddadana sugayey waxaanu joognaa maanta xaruntii dhexe ee hay-adda maaraynta masiibooyinka ee soomaaliyeed waxaanu marti u nahay gudoomiyaha hay-adda mudane maxamuud macalin iyo howlwadeenadii kale ee hay-adda waxaanu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayay oo isugu jira xoghayayaashii maamulka iyo khubaro kale waxaana weheliyay wasiirkii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee xukuumadda federaalka mudane jaamac xasan khaliif waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran ee nagu soo dhaweeyey xarunta dhexe ee hay-adda xarunta dhexe ee hay-adda waxaan u soo booqanay inaanu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada scc guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas laascanood muddo ku siman 8 bilood laascanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey burburiyey dhibaato u geystay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay gudoomiyuhu sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay-adda maraynta masiibooyinka qaranka
ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samantii iyo heelanaantii ay tuseen hoggaamiyaha qaatuma ayaa jimcihii soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo shalay la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibare Cali Aadan Axmed warbaahinta dalsan Muqdisho Fogaysiis farxad leh hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ee herkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet